هتبقى فيلمكي وكنا عنوان كسوحو اها بوس وانينك شركة دا مضحة كيه وانت باي ان ايا بحين ديدي ويجز مشاركي تو امبلايز شقاليه ايو سين ديدي لكن محاكو دعي كارما بيس هيم باك ارغان كارما ايا لسكو هستا كارما انيو حان اولاب بحي مركي ان دراس بدن ايو حابا بدن ان سمي ومال بدن او حكو فيري نفسي ايان اولاب بحي كارا marka ay karma waxa la yiraahdaa markii wax xun ay qofku sameeyso oo adeena isla markii wax adeey ay ku dhacaan nafsiba la yiraahdaa in hadii Soomaali kale aad u karanayso in la soo wada marka filmku wuxuu ku bilaabanayaa ninkii Mr. Stanton ayaa la yiraahdaa ninka Mr. Stanton ayaa la yiraahdaa ninka meesha madaxda ka ah booska meesha markii isagoo xafiiska ka soo baxayo xafadiisa u socdo gabadha reception-ka ayaa hadalkan ku bilaabay wax la yiraahdaa oh Mr. Stanton ala mudane sa mudane ay ugu celinaysa marka asigu su'aal waaraya sidii qof oo ninkii badan waay marka waxa la leeyahay wait up sa sub mudane bay ku leedahay the office xafiisku run out of coffee kafegi ama coffee gi waa u ka dhamaaday run out of coffee marka run out waxa la leeyahay markii wixii ay meeshi ka baxayaan oo u sii dhamaanayo coffee gi waa u sii dhamaanaya and the water supplier and shirkad biya keenaysana refused why did they to come in in a yimaadan unless ila iyo we pay up ila ayna lacag aynu bixino erga pay waa lacag bixinta marka waxa leedahay mudan suuq xafiiska coffee-gi wuu ka sii dhamaanaya coffee-gi and the water supplier what supplier waxa leedahay shirkad biya keenaysu aleerada why did they maadan unless ila iyo we pay up aynu lacag ta bixino marka waxa leedahay so what's the problem here wuxuu yahay dibka halkan ka jira what's the problem here wuxuu yahay dibka halkan ka jira marka waxa leh but I just told you laakin hatta ayan ku sheegay but laakin I just told you hatta ayan ku sheegay way ugu celinaysa we run out of coffee and out of coffee coffee-gi ayaa inaga sii dhamaanaya and what a supplier shirkadii ama supplier waxa leh qofka biyaha keenay waxa shaygaas ama biyaha ahaado ama raashi waxa uu ahaado marka what a supplier ee shirkadda biyaha keenaysana markii hadalkay meeshaas ay marsiinayso hadalku ka dhaxgalay xulee well hagaag if everybody had the coffee liba wants to donate to drink water in arabia tell them ushek to bring from in a kasoqatan ama ay kala yimaadaan their houses guryahooda inay kala yimaadaan and about the coffee at the coffee gana maddi aan kaaga waran buu leeyahay the recent study daraasad dhawaanahan la sameeyay recent wa dhawaanahan ayaa is shown waxa ay muujinaysaa the average office loses 2 hours per day waxa ay muujinaysaa the average office and alis and dadka xafiiska jooga loses inay ku lumiyaan 2 hours per day laba saac inay maalintiiba ay ku dhan ay ku lumiyaan at the coffee machine and coffee machine ka ama meesha coffee-ga lagu sameeyo in ay ku soo lumiyaan al-alis xafiiska inay ku lumiyaan 2 hours buu leeyahay and question su'aal kale ma haysataa kaabilaada yes ha the office xafiisku is supposed to waxay ahayd half inuu yeesho a positive atmosphere jawi wanaagsan inuu yeesho atmosphere waa jawiga iyo hawada inuu yeesho coffee-ga markii la cabana shaqaaluhu jawi fiican bay galiyaan oo jawiga xafiisku wanaagsanaa bay ku leelahay markaaba isagoo ku kajamaya ama ku jasjasay wuxuu leeyahay I agree waan kugu raacsanahay let's find a way and help us how we can do it sida aynu ku sameyn karno for free si bilaash ah aan coffee-gaas iyo biyahaas iyo xabaas aad ka hadlayso waan kugu raacsanahay laakiin aynu raadinno buu leeyahay how we can do it sida aan ku sameyn karno for free si bilaash ah wax bilaashan ma jiraan waa nin adiga yacni nin isla weyn oo kibir badan waa laakiin gadaal dambu ka shalay doonaa good marka waxa leedahay Mr. Stanton bay ku leedahay you forgot waxaad ilowday to sign inaad saxiixdo for my vacation again fasxiigi inaad ii saxiixdo ayaad mar kale ilowday marka waxa ku leeyahay tomorrow berrito la ayuu ku leeyahay waa uu ka soo dhaqaajinayaa gabar kale ayaa marka hadana meesha u istaagayso si arrimo yar uga la hadasho oo shaqaalaha ka tirsan waxa leh sa mudane I have the idea waxaan ku hayaa fikrad about ku saabsan the bonus ka fikrad bonus waxa la yiraahdaa shaqaalaha aadka u shaqeeya ee shaqaalaha kale hard working ama shaqo howl karka ah lacag yar loogu daraayo bonus la yiraahdo
marka bonuskaas inaan kala hadla baan doonayay oo foo ku aadan markay tiraahdo buu hadalkii kasoo dhexgalayaa intana hadalka dhamaysan wax leh the working day is over maalmihii shaqada waa dhammaadeen the working day maalmihii shaqada is over waa dhammaadeen I'll talk to you tomorrow berito ayaanu kula hadli doonaa markaabu kana dhaqaajinaa marka le tomorrow berito le iyadoo ka daba qaylisay waxay leedahay will you make me ma ii samaynaysaa an appointment ballan ma ii samaynaysaa kaabu sure haabu ku leeyahay bye bye waa uu kasii soconayaa albaabka agtiisa isagoo usii dhow ayaadana nin kaloo shaqaalaha ka tirsan wuxuu leeyahay haddana oday ah wuxuu leeyahay mr stanton I really need to talk to you runahantii waxaan u baahanahay inaan kula hadlo wait sug buu ku leeyahay isagoona hadal kale ku dhimi wuxuu leeyahay arifi derj buu intu ku yidhaa albaabka qab oo soo siinaa irida ayuuna ka tegaynaa marka ergan arifi derj waa erey aftalyaani ah weeye oo la micnaha goodbye ama maca salaamo markii uu shirkadii ka soo baxo oo albaabka uu soo laabo oo bannaanka yimaado buu wuxuu ku arkaa nin shirkada horteeda fadhiya oo toogsanay oo miskiin ah oo shilmaad yarna ay daasad yar ay ugu jiraan oo ku toogsanay markaabuu shilmaadkii isagoon arkay nin oo nin kibir badan waaye kor uu fiirinaya oo lugta ku dhufanaa lugta markuu ku dhufto markaa ninkii miskiinka wuxuu leeyahay it's all right waa caadi saa mudane mudane waa caadi I'll pick it up aniga ayaa soo qabsanaya kaba ku qaylinayaa oh gross ayuu leeyahay idan gross waxaa la yidhahdaa waa yacni waa qof xumaan inaad ku timaado qof yow wax yahow xun inaad dhahdoo kale alla wax yahow xun what do you mean maxaad ula jeedaa it's all right waa caadi waa caadi maxaad ula jeedaa I got my shoes dirty I got my shoes dirty kabahaygii ayaa iga wasaqoobay buu leeyahay dirty waa wasaqda do you know ma garanaysaa how much they cost inta ay ku qiimahooda inta u yahay ma garanaysaa kabihiisiibuu aa u jeedaa ninkan lacagtii oo tuugsanaya oo ka daadiya waxaas dhan uma jeediyo waa nin aad u kibir badan hadalkaas hoose wuxuu leeyahay do you know ma garanaysaa how much they cost inta ay ku qarash garaysiin ama inta ay ku qiimaysan yihiin more than you will ever make in your entire life buu leeyahay more than in ka badan you will ever make weliga inta aad samaynayso in your entire life guud ahaan noloshaada intaya waa guud ahaan noloshaada inta aad samaynayso in ka badan ayay ku qiimaysan yihiin kabahani get out of here ka tag halkaan oo ugu tagaa get out of here ka tag halkaan I don't want ma doonaya to ever see you again mar kale inaan ku arko ma doonaya halkan ka tag buu intu yidhaahu ka dhaqaajinaya waa u soo baxayaa xafiiskii ayuu imaanayaa albaabka sidan intuu ugu tiirsado oo indhahaas ku qabto wuxuu leeyahay I hate beggars waa nacay tuugsadayaashan dadkan toogsanaya waa nacay buu leeyahay marka gabar baa xafiiska fadhida laakiin uma jeedo oo kursigiisa ku fadhiso markaaba intay saan usoo jeesta wax ladahay good morning subax wanaagsan I came in early waxaan aroortii u imaaday I came waxaan imaaday in early aroortii baan imaaday to catch you si aan kuu qabto si aan kuu soo gaaro na waa dhihi karaa ayaan usoo dhaqsaday I've been trying waxaan isku dayay to reach you inaan ku soo gaaro for 2 weeks laba isbuuc baan isku dayay oo maalin walba aan ku weysnaa hadal kale isagoo dhan wuxuu leeyahay get out of my office ka bax xafiiskayga get out ka bax of my office xafiiskayga way yaabaysaa mr stanton I've been working waxaan kasoo shaqaynayay on this project mashruucan for a long time waqti dheer baan kasoo shaqaynayay mudanow mashruucan just give me a chance kaliya fursad isi just give me kaliya isi a chance fursad isi I'll give you waxaan ku siin doonaa the short information warbixin gaaban ayaan kaa siin doonaa the concept macluumaadku is simple wuu fudud yahay but laakiin according to markii loo eego my calculation xisaabintiida markii aan u eego fikraddan ama projectiga aan ku wado will increase wuxuu kordhin doonaa the capital of our company capitalka shirkadayna by 70 times toddobaatan jeer ayuu labalaabi doonaa ayuu kordhin doonaa capital waxaa la yidhahdaa waxaabaa shirkadu ay ku shaqaynayso markaabu isagoo ku jaas wuxuu leeyahay great heer sare why don't you take my seat then ha buu leeyahay maxaad kursigiiga u qaadan weyday haddii ay fikradahaasi waxbaas adaysa maxaa kursigii ula wareegi weysa aniga shaqada adeega cayr weyda ayuu ku leeyahay why don't you take maxaadan u qaadan my seat kursigayga ha na waa adiga erayasma ah waay marka sidaa buu ku leeyahay isagoo ku qosilaya markaa leh no maya saa mudane but laakiin intaas hadalka dhamman wuxuu leeyahay no buts and no project wax buts la yidhaa ma jiraan wax laakiin la yidhaa ma jiraan iyo wax mashruuc la yidhaana ma jiraan and you ain't getting
a cent from me. حال سنتنا إيجا مهليسي. You ain't getting a cent from me. حال سنتي إيجا مهليسي بكلية هاي. And there's one more thing. وحجرة هل أريو أنت هل وحو أنت كوسي داره كجرة. And there's حجرة one more thing. وح أنت كوسي دار بكلية هاي. Don't you ever dare to come in my office. أرجعن dare وعمل try. Don't you ever try. مر نبها اسكتين to come in إن أتصور شو my office حفيز كهيجا and sit أنا أفديسته around like this سيدا أنا كر إن أفديسته مر نبها اسكتين if you want to see me هدي أدوني سيدا أنا جي أركتو set an appointment بلان لدكسو with my secretary حك هيجا وأنا بلان لسويرتها أو أتصور شيكتها هدي أدوني سيدا أنا جي أركتو يعني وأنا كبير بدن مركبة إذا إس على الحمان سبح لها I've been waiting for you 2 weeks وحن كسوغي لابا إسبوع مركبة نتحو قلني Get out أيولي كباح مركبة فايلاش هذا يوحي ماشو إيا لدنا ينتيس كل لابطة إذا عريسني الباب كتغنيسا هو شي سوصوغة بيسانا حفيسكو كصباح عشركة مركو كصباحو نينكي توكسدي يو ماشو أولي ماشو فرديو عدنا أركا أو شارك داي ماشو دنبقنا هو أركا مدوني إستغ You again? أيوة ليه مركو سان وصافي المالا عن قصر وحاكم ده هالكن You again? مركا عديقة You filthy little raccoon أيوة كليها هادو بهدليا You filthy عديقة نجاستة Little raccoon عدنا الراكون كان يركع Little وير إرغن راكون وحيوان مدوغ أعطتك مدوغ اللغو عيو أمريكي مالا حصل لغيها لغو مركا أنا قاعد وحنو قادنا لنا تكلش بينو اسكالينا عي مدام وطن كين على جهل مركو عليه You filthy little raccoon تكلش كاغان اما اوريس كاغان ير نجاستا I thought وحن ام ليني I told you ان انكو شاقي to get out of here ان اتحال كان كتكتو So what are you still doing here محد ولي هل كان كسامينيسا Get up استاك بوكو ليهي What are you still doing here محد ولي هل كان كسامينيسا Get up استاك بوكو ليهي مركبة وحلاقي خمنا جعنت على خمنا ماشي ساعة دلقي حرتو حلك كوكو ريسا انت جعنت سي على بلوغا قبتو او حلقو ليها افرتان جملة ذات بلوغو ليها هاي وافرت جملة اني كان بدلي دونتا استاقا دانكا ليجي دونتا مد وحقو يهي وحكرا عنك لقرنين او وحو البنا هذه دونو ونكش الله يندون حلق مركا Tomorrow everything will change Tomorrow you won't recognize yourself Tomorrow you will be different You will get only one chance. Tomorrow, brutally, everything will change. Wax walba is bedeli doona. Tomorrow, brutally, you won't recognize yourself. Nafsadaada ma aqoonsan doontid. Tomorrow, you will be different. Waxaad noqon doontaa mid ka duwan. Oo sida hadda aad tahay mid ka duwan. You will get only, waxaad kaliya heli doontaa one chance. Hal fursad unbaad heli doontaa, brutally. مركب توقف له عقله. What do you think you are? يا دم علينا إسأ إنها تعي. What do you think? يا دم علينا إسأ. You are إنها تعي. If you are not going to be gone out of here, هدي أدن دوني. If you are not going, هدي أدن دونين to be gone out of here. إنها تهلكن كتكتو. By tomorrow, brutally. I swear to God. إله بنكون دارنا ياي. I swear to Allah. إنها ده يهلكن. لكن يجوزنا بيستعملان. مركبنا. دين تودي وحبها سوى كلا وحبنا كم قلنا كذي مهم الدين وعينه لغات إنجليش كانوا فهمك I swear to God وعن God إله بان كل دارني يا I'm calling عن أوعى يا the cops بوليس كمان أوعى يا هدي ألم دوني أن بريها كان كتكتو وعن كسر قاعدين يا حفيز كي شركة دي بقصة الله بنا يا محول كل مياه وحول كل مياه وحول بقول لو يديس إنه أقلاب قبل دي أقول رسالة أوه مستر ستاتون صح مدني Will you please sign for my vacation? فضلا ما إيه صحيح هيسا فصحيقة بكابي yes of course حال طبعا بكابي yes بيلا داي That's great news تاس سا مدني وعور هر سرعه Great news وعور وين بي كلا داي You know what اكتاي I already bought وحن هوري أسو إبسلي Plane tickets تكدة تيارات بان هوري أسو إبسلي For like the 30 time سيدا مركي سيدا حالو كلان إبسانيا مركي وروا أكد دي جري So I'm so happy at the Mufarah Sanai this time, Wachtigan. Can you please sign it now? Hatta Ma'isai Haisa. Yes, of course. Hatta'an. I would love to. Wanjalalaha. Where can I sign? Hagan Sahi Habu Liyai. Oh, sa. Are you okay? Adimutabi Kulalai. Ninka Wahalba Ogulanaya.
ما أنت سذا وحجران بيلا إذا حتى وي عميل الأذان كاوحولي I love the vacation وان جعلها يفسحة How about some money كبرن حوغان لعقة in advance هرمار سانة دي أنقصيب I know when أغاهي you need أضبا هنتاي some extra cash حوغا يرو كاش وديرادة فوتا تارنكا Don't you ميضنو باهنين كاولي سا مدني I knew وحنو أغا deep down سقو تدربان deep down سقو تدربان أغا you were a great man إنا تاينين هرس رأح ويفانا نيسا إيه did you change ما بدي شيء your mind مسكحلا أبادو حبيه كسابسنا coffee and water too بيه يا كافيجي أدلقي دي ديس إينا ما يسكب بدي شيء أو for the office حفيسكو أبانا maybe لعلا ملغي يا بينا تسكب بدي شيء وعدلقي دي هاي أفكي بيد دونيو غرغي ساكا قاتو بالكوانا مسكسو بدش ما دام فسحي قاعد يقولاته الكافلي اوه يس اي هاف ها وين سبدلي ليتس جيت ا كوفي ماشين اي نو هيل نو ماشين كوفيغا اند فريج اوف ميلك يا قبوجيا فريج اوف فلنجر كما قبوجيا انا انت بقى اي نو هيل نو مركابة إذا يابنو حلداي Thank you sir مهتسند مدنة You will not regret it كما شالاين دونتيد إن اللبضان أدنسو إبسو كما شالاين دونتيد بلي دهاي I will make the paperwork إن وحن سمعينا يا إن وحن كده يا ألميك وحن كده يا the paperwork ورقضها إن شقده ورقضها شقده ready ديار بان كده يا وان ديار قرينا يا and I will redo this تانا أنا جاي دبو سمعينا يا ورقضه هي يا وحابي أو تور توري بيت المامة سار ردو منكو حلين ده وحقف وكل ليلة إنا دبو هجاي جسو مارك كان دبو يا نو هجاي تنا بلال هاي and you will sign it وانا إيه صحيح حيسا إن وانا إيه صحيح حيسا بيكل هذا هاي see you sir أركت تنبه مدني and you will sign it وانا إسحيح دونتا see you sir حولي أمركا أركت تنبه see you sir وحواي أركت تنبه مدني مركا انتا يوم كسوك بقبنية قيبت كود قيبت لابان نوحي نوغب انتا بنتا إسوكو إسلي يابان إيه دحي محاي ودعي محان وحوو البقون وقلانا يا أنا قم أنا أقلانين محاي ودعي إسوكو دحي أي نوغسي بلابدونتا إن شاء الله مركا أدبدو ما ستين قيبت لابان لصعود